shirkadda hormuud telecom ayaa la siiyey shahaadada caalamiga ah ee nidaamka ilaalinta iyo maareynta amniga macluumaadka maamulaha waaxda tayada ee hormuud telecom liibaan ayaa ka warbixiyey hahaada ay shirkaa kuguulyat shahaadada ay hormuud ku guulaysatay ayaa timid kadib qiimeyn iyo hubin ballaaran oo ayhadda pioroberitas group oo ay ku sameysay shirkadda hormuud telecom maamul libaan oo ka sheekeenaya qaabka iyo muddada ay ku qaadatay inay shirkada hormuud hesho shahaadadan caalamiga ayaa yidhi piyoro veritas waa hay-ad caalami ah oo laga leeyahay faransiiska oo la aasaasay kun sideed boqolsideed iyolabaatankii waxaana ay qirtay in hormuuda ay buuxisay heerarka caalamiga ah ee la aqoonsan yahay ee dejinta hirgelinta ilaalinta iyo hagaajinta joogtada ah ee hababka maareynta amniga macluumaadka maamul liibaan oo ka waramaya waxa ay shahaadadan uga dhigan tahay shirkadda iyo macaamiishada ayaa yidhi shirkaddu waxay ku guuleysatay shahaadada iso i s m s oo ah ilaalinta xogta macaamiisha waxaa na siiyey shahaadadaas shirkad magaceeda la yidhaahdo bero veritas oo ah shirkad caan ah oo soo shaqeyneysay ilaa kun iyo siddeed boqol iyo sideed iyo labaatanki shahaadadu waxa ay kor u qaaday sumcaddii iyo sharaftii shirkadda waxa ay soo jiidatay hay-ado badan iyo organisathonna badan oo markii ay ogaadeen aada noogu muujiyay inay danaynayaan annaga in ay na aaminaan maadaama aan qaadanay shahaadadaas shahaadadan inaan qaadano waxaa noo saamaxay laba qodob qodobka koowaad oo ah shaqaalaha shirkadda oo ahaa shaqaalo qualified ah oo intooda badan master degree ku ah information security qodobka labaadna uu ahaa in aan hore u haysanay shahaadada iso qquality management system oo ah hab maamul wanaagga tayeysan ee shaqada shirkadda labadaas qodob ayaa noo saamaxday waxa aan horey u diyaarsanay in aan ku diyaargarowno in aan networgeena iyo daatada iyo wax kasta oo shirkada ay ubaahneyd aan skur hore uga dhiganno anagoo diyaar ayaa markaas go-aan waaa ku gaarna inaan shahaadadii qaadano waxayna nagu qaadatay mudo lix bil ah oo keli ah maadaama hore aan ugu diyaargarowno shirkada hormud waxa ay uga dhigan tahay maaamiisheeda shirkada hormuud waxa ay sare u kacday sumcadeedu iyadoo awalba aada u ilaalin jirtay macaamiisha sumcad fiican lahayd ymisna waxay kusii heshay sumcad kasii dheer oo lagu aaminay laguna farxay macaamiishana sidoo kale waxa ay ogaadeen hantidooda iyo macluumaadkooduba inay ku jiraan gacan safe ah oo mar labaadna ay arkeen miraayad ay ku aamini karaan sumcaddooda waxaa dhacday hey-ado iyo organizeshano ka mid ah macaamiishaas inay xataa usoo hambalyeeyeen kuna farxeen muujiyeen heerka ay ka taagan yihiin farxadda markii ay ogaadeen hormuud inay qaadatay shahaadadaas shirkadda hormuud telecom ayaa hadda ku biirtay liiska shirkadaha isgaarsiinta caalamiga ah ee la guddoonsiiyey shahaadada i s o i e c teber eber hal aaaaaee nidaamka maareynta amniga macluumaadka ugu dambeyn shahaadadan ayaa ka mid noqonaysaa abaalmarino iyo shahaadooyin caalami ah oo ay shirkadu horey ugu guulaysatay sida i s o sagaal eber eber hal aiyo sidoo kale g s m a changing lifes award iyo sidoo kale global mobility of employees oo loo soo gaabiyo g l o m o zacri axmed muuse t v gi shabeelle muqdisho